abaarastee di subaxnimo ee saacadda geeska Afrika magaalada Hargeysa ka soo dagay garoonka diyaaradaha ka hadana Egal International Airport wafdiga xukuumadda Soomaaliland u matalay wada hadalka khaatumo ee maalmihii laga soo gudbay ku sugnaa magaalada Djibouti ariga dalka Jamhuuriyadda Djibouti si ay u sii ambaqaadaan wajigii labaad ee wada hadalka Soomaaliland ee khaatumo waxaana warfidiyeen ka sharaxaad gaar ah ka siiyeen waxyaabihii ku soo dhamaaday wareegii labaad ee wada hadalka u dhaxeeya Soomaaliland ee khaatumo Injineer Faisal Cali Waraabe oo gaamiya xisbiga cadaalada iyo dareelka wacid midnimo iyo horumar iyo nolol iyo nabad inaanu dhamaanteen ba ka wada shaqeyno ayaan isla qaadanay waxaan u maleynayaa warbaahinta waad ka aragteen Cali Khalif Clyde go'aankiisii kaba dambeysta ahaa iyo garashadiisii uu maxaa dhahay uu gudbiyay dhamaanba adduunka iyo Soomaaliland taasina runtii waa tallaabo wax ku ool ah oo aynu Ilaahay ugu mahadcelinayno waxaanu tagnay tal yar oo dadkiisuna yar yahay hase yeeshee dowladnimadiisu weyn tahay hamigoogu weyn yahay horumarkoogu weyn yahay oo ku dayasho mudan waxa yaal 7 saldhig mid waliba wuxuu soo kordhiyay mooyaane wax dhibaato ku leeyahay ma jirto waxaanu marnay meelihii mashaariicda laga sameynayay oo bannaan qarfa ahaa inta dowladooda ku mashquulsan ee horumarka sameynaya iyo inta dad ee ka shaqeynaysa ay tahay wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka hore madaxweynaha Djibouti isagana waan la kulanay salaam baan ugu tagnay niyad sami buu nagu soo dhaweeyay wuu baaragay shirkeena aad iyo aad buu jeclaa waddanku ummaddu dhammeen horumarna ma gaariyo ictiraafna heli maayo marka maanta tallaabada aanu qaadnay insha allahu tacaala soona dhammaan doontaa waxay wax ka tari doontaa horumarka dalkeena iyo ana waxaanu ka shaqeynaa inaan dadka hareeraha dadka ka soo xoojino wax loo baahayo gudihii inaan la hagaajiyo oo hadda inagu hareerihii ka soo dhisina gudihii aanu aragno inuu furmayo dee madaxba markaa lama korrsan waxaan leenahay waa in midnimada laga shaqeeya dalka la dhowra dadkii la dhowra yahay la kala saaraa shaqsiga iyo almasuuliyiinta waxay qaranka xumaynaya kama maqnaani soo xumaantaasi waa inuu mucaaradu noqotaa mucaarad ku kooban issues laakiin aan ahayn qarin dumis aan ahayn intaasi kadib injineer Faisal Cali Waraabe warfidyanadu wax ka weydiiyeen aragtidiisa ku aadan madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya ayaa si adag ugu hanjabay maanta cid naga xoog badan ma jirto halkuu joogaan isagoo ku martay adoo Hargeysa marti kuma jide xamar Muqdisho oo halkan maxamed siyaad bal ka wada ridnay anaa kaga wadanaysan taa ku yahay martida ma joogiyo anagoo iska celin doon hadduu wixii tootoodii ku hadlo alolaalora iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wixii wax la yimaado leesan baanu bari doona insha allahu tacaala injineer Faisal Cali Waraabe si weyn u soo dhaweeyey go'aankii shalay ka soo baxay aqalka baarlamaanka isla markaana cod aqlabiyada ay ku meelmariyeen heshiiskii u dhexeeyey Soomaaliland iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta maxay noo yaalaan waa sharci waa sharci waa sharci qaabka dewala fuutiin wax kale sameeyay xildhibaanka waxa weeyaan the order and order ee jiraa dowladda madawnta South Africa maanta dowladda South Africa madaxweynuhu qudbeenay idigu waxa doonaysaan meel ugu doodi aanu fartalaysta waxa weeyaan ninka baarlamaanku inuu kursigiisa fadhiya uu ka doodaa uu food kana ridaa awood baa la siiyay maxay inuu dagaalo maxa meesha food ka ridaa Faisal Maxamed Aadan Faisal Fifa TV Caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa.